وزير دولها وزارة عافمات كدولة جوبليسك جلمدو إيه حبنا كلا وهو جامن يا يا كرميرا كلا دون كبحيي حرمها عافمات إيه كويا لما قال لا جارحان سبتها الكوين إيه مقال ذا ودوان أدقي عافمات وهر لو كردي أحمد شرفا فعلة أيا إند إند قلل كسبتها الكو إيه كجرام بكان هالكاس اللي قد بيبيو وزير كايا أنت هسكذب كل ما لقاتي قدوميها اسبتالكا وكدغيستي واربحنا كل دوان او قصي حالة دا اسبتالكا إذا باهيكو سابسان أكسجينكا هامنك أكسجينكا رنتي نهورانا وحي اللي هيل كارو اللوك يعني استالكا هدانا ما داما اي كاقو ايونو غاب جرو إلا شان هامو دان مانتا سعردو كانتي وانا كفكرين رنتي قل مدوك ان لوحي الأكسجين بلانت ان لهلو هوشي دواسو حطا oo dhuso marreemna hal oxygen plant la keeno galkacyana la geeyo mid ay soo hormir doontaba mid ay soo hormartana oxygen plant kaas inuu noqdo mid u adeega dhamaan guud ahaan galmudug oo istaalada iyo xarumaha caafimaadka looga warqabay hadii la yiraahdo isbitaalka runtii muddo yar tahayd hadda waxa lagu soo kordhiyay in la keenay dhaqaatiir ajnabi ah oo qalliin iyo lafaha isugu jirta waxaa la keenay qalabyo badan waxaan hubaa in ay wax badan dabooleyso baahidii loo qabi lahay in xamar loo aado dadka xamar loo refer gareeyo waxaan rabnaa marka bulshada duusamareeb caasimada galmudug in ugu baaqno inay istaalka la shaqeeyaan oo ugu horeeyaan maamulka caasimada oo istaalkan uu ku yaalo in istaalkan ay la shaqeeyaan oo waxyaabaha baahiyaha essential supply oo kale oo aad runtii dhinaca emergency-ga loogu dhiban yahay maadaama markasta oo dagaalo qabaailo iyo dagaalo maaragtay deegaanka cadowga lala galaba isbitaalkan la keeno dhaawacyada inta ugu badan halkan la keeno isbitaalku marka hadduu si helin garabka bulshada iyo garabka dowladda hadduu si helin intaba ma shaqayn karo mana sii jiri karo marka maadaama lagu guuleystay in la keeno dhaqaatiirtii loo baahnaay oo xamar iyo meelo kale loo aadayay qalabkii loo baahnaay la keenay intii maaragtay la awooday Muna Cabdiraxmaan Urbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.